xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo gargaar uga hadlay arintan ayaa intooda ugu badan waxay ku taliyeen in go'aanka ay dhusmareeb ka soo baxay intan aan lagu simin oo la gaarsiiyo in lagu qanciyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland sidoo kale waxay su'aal geliyeen waxa laga yeelayo matalada gobolka Banaadir ee aqalka sare oo ay baarlamaanka Soomaaliya qaraar ku meel mariyeen madaxweynuhu hor yaalo iyagoo sheegay in aysan baarlamaanku go'aan u qaadanin sidan oo ay wax ka bedel ku sameeyaan waxna ku daraan waxna ay ka reebaan qodobada qaar oo isdhaxyacsan xiliban Cabdirsaaq Ahmed Maxamed Jindi oo golaha shacabka ka tirsan ayaa aragtidaasi qaba waana mahadantahay kulmiyaha bismillaah waxaan u arkaa wax fiican bay ahayd sutaga iyo kulanka rajo fara badan waa laga qabay sidii loo rajaynayeen waxuma soo dhicin marka aragtidana waxa weeyo wax badan hadda qabiye ka ah qodobada kale intaan u gelin in generali waxa khaldan guud ahaan mar haday ka maqan yihiin dowlad goboleedyo laba oo muuqaal iyo macno iyo miisaan ku dhaxle siyaasadda iyo danaha guud iyo waxa laga hadlayayba oo doorasho iyo barnaamijkeeda laga hadlahay macno weyn ugu fadhiyo ayaa ka maqan marka saas darteed qabtay wax badana ka dhiman in la isu taga kariyan horta aniga ku faraxsanaa wax fiicanna laakiin wax laga rajaynaya kama aynan soo bixin waana in lagu noqdaa insha allah oo la dhamaystira maxaa kaloo dhibaato ayuu leeyahay marka laga reebo in ay laba madaxweyne ama laba dowlad goboleed ka maqnaayeen wallahi adeer qodobo badan oo muxuu ahaay isburinaya jiro qodobka saddexaad iyo shanaad oo kale waxay u baahan yihiin in la isfahamsiiyo matalan qodobka saddexaad wuxuu leeyahay 301 ayaa xildhibaanka soo dooranayso oo jifadiisa ahaa laga rabaa in laga keeno taas waa okay laakiin ma 300 unbaa doorani mase qodobka shanaad lala akhrinaya 300 markii la keeno oo kursiga nambar fulan baa lagu darayaa 3% kaleente wuxuuna leeyahay qodobka shanaad laftirkiisa 3-5 kursi wadis aanan sax ahayn maxaa yeelay 3 kursi oo min 300 waa 900 5 kursi oo min 300 waa 1500 marka labada qofna waxaa lagu soo dooranayaa 900 qofna waxaa lagu soo dooranayaa 1500 waxaa sax ma aha laakiin waxaas oo iska sahlanaan doonta waxaan filayaa daraftigaasi in la dhamaystiri karaayo baarlamaanka uu dhamaystiri doono hadduu leedmo waaye marka midaan ah dooda Puntland iyo Jubaland ka maqan waa dogeedo waqtiga la geliyay madaxweynuhu muddo dhowr maalmood oo dhismareeb ku sugnaa waa la sugayay waa la wacayay ilaa beesha caalamka gacan ka geysatay hadii imaan waayeen ma waxaa qabtaa in ayaga loo lugoonaado loo xayirnaado la sugo aniga ma qabay magda aasaas ah waxa la sameynayaa maxay yihiin hadii intaas oo dowlad goboleed ay ka maqan tahay oo tiro iyo ma taqaanay macna badan ku fadhiyo dujeedo xaggee la geeyay waxa la sharciyeynaa doorashadeeda marka saas darteed waqti badan la iska qaada ma aanay waxaan qabay aadna aan u toonsanayn nimankaas inay hadda arintooda meel fiican maraysay oo haddii loo sii safri lahaa ay imaan lahaayeen maybe xataa waxaa jiro khilaaf siyaasadeed oo kaleente oo ah annagoo soomaali oo madaxda qaranka la hadalnay na jiideene beeshi caalamkii gaala inta la hadasha ama suuhan daday ay ogolaadeen oo waxaan ka warqabnaa xataa waqtigooda inuu gabagabaahay ogolaayeen ay imaan lahaayeen laakiin si kastaba ha noqoto waxaa daruuri ah adeer meeshan wadar ogol hadaana leeyahay iyo consensus waxa la yiraahdo isla ogol yahay ma jirto doorasho ii sheeg codan ku qaadaynaana ma jirto waqti usbuuc iyo laba la sugan wax mushkil ah ilaahay ma lahan balkan meesha laga keenay meesha u socdo marka loo fiiriyo xasaasiyaddaas in la ilaaliyo u baahan tahay marka waa daruuri nimankaasina haddana lala sugo meel doorashadii waan ka hadashanay soomaalilana horey u go'day adeer haddana waxaan lana Jubaland marka haddii ay dhici weydo in dib la isugu laabto oo la qanciyo labada maamul maxaa is leedahay way noqon kartaa xaaladda walaalir waxaan lama saadaaliyo waxaana ka mid ah waxa khayrka la saadaalin kara aniga waxaan aaminsanahay inaan horena loo socon karin nimankaas aanay diidayn inay imaanayaan qodobadan hadda mostly wixii ay ku fakarayeen ama ay ka hadli jireen weeye maba ahanba wax oo muxuu ahaa dib leh maba ahaba marka keliya imaanshahooda ku xorantay waxaan hubaa inay imaanayaan oo isu imaanayaan bidillaahi kariim xildhibaan Jindi xubnaha baarlamaanka ka mid tahay kolle wuu idii imaan doonaa sharcigan sida qodobada ku qornaa meelaha qaar doodaha ka jira sida hadda midyaad ka hadlayso kale nambarka shanaad waxaa kaloo dood laga qabaa matalada gobolka Banaadir oo horena aad
xeer ama aad ku soo saarteen qaraar oo haddana meesha ku cadeen laguna diidin ma idin banaanta inaad waxna ku dartaan waxna ka reebtaan shakil aan adeer maana hadana wax lagu dareen waxan laga dhimeeyna waxa ka mid ah arrimaha xisaabta xisaab buu xil diyaarna ma aha ama meesha waxan ka fakareyna waxa weeye sharci aan dajin hadii laga dagaayo oo laga tanaasulayo waa inay jirtaa sabab muuqata ra'iisul wasaaraha dalka saddex sano ee jiraa soo xukumay waxa loo ridi wuxuu keenay waa doorasho wanaagsan booda marka ra'iisul wasaaraha keenaya ama shaqadan hadda meeshan ku qoran si aanan waqti kalantan aanan loo luminin ma socon kartaa xisbi oo shuruucdiisi wixii aanay dhameystirmeen ama aanan wali laga diiwaan gelin oo xuliyo oo sidoo aanan wali leelin in inta la soo marka ay lada badan baa jira marka waxaan laga maarmaynin in maxuu ahaay baarlamaanka wax ka bedelo laakiin adeer waan ku celinayaa baarlamaan inta lagu noqonin waxa daruurta horta in dowlad goboleedadu ay soo raacaan ma filay hadda baarlamaan waxaan ila keenin kara aad buuna qabi u yahay maxaa ugu baaqaysa madaxweynaha iyo dhamaan madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedada madaxweynaha federaalka Soomaaliya Allah dhowre ee uu dadaalay laakiin sabarkiisa dadaalka la ku daro nabad doonayntii uu sameeyay oo uu tagay meesha la yiraahdo dhusamareed aad bay u yareeyay mid kale ha ku daro leadershipnimadana waxay tusaysaa qofka aad kala fikir gidsan tihiin inaad soo dunto oo aad keensato waxaan ammaanayaa waana ducaynayaa allaha dhowre ee madaxweynaha dowlad goboleedka marti geliyey shirweynahani dhacay mar iyo labo iyo ilaa loogu yeeray tree goosmare tree loogu yeeray madaxweyne qorqor fadliha dhowre ee uu dadaalay haddana dadaalkiisa sii wado waxaan aaminsanahay waxaa in laga miro dhali kara dowlad goboleedyada kaleentee maqana siyaasadooda ku xiran dadkan iyo dalkan inay u naxaan oo ay ka soo qayb galaan waxay diidan yihiin waxay ogol inay sagtaan aniga waxaan ku celcelinayaa haddii la isu yimaado waxaan aaminsanahay inay wax ka hagaagayaan haddowtana wax badan ba inaan laga shaqayn doonin baarlamaanka wax badan ka shaqayn doonin waxyaabaha si rarkan hadda sheegayo oo lagu dul shaqeeyo ma diidayaan dowlad goboleedyada amaba hadday ayaga la tirada khaladaadkoodintay arkaan markay ku soo biiraan labada dowlad goboleedyada ka maqan ay waxooda si doonaan diidin laa kariim xilma cabdi saqjinta iyo kaasiha oo ka hadlayay aragtidiisa ku saabsan natiijada shirki dhusmareeb